su-aasha aan ku weydiiyey horta kalsooni ahaan markaan ka hadalna si toos aan ku weydiinaya, adigu haddii maanta lagu dhaho keligaa qolkaa fadhi oo toddobaad keligaa joog, toddobaadkaa keligaa maad joogi karta? Kalsooni nafsiyan kugu filan bugaad akhrisato, waxaad iska akhrisato, waxaad qabato exercise activity waa lagu diri karaa, laakiin adigu keligaa joog, asxaab lama hadli kartid, dad lama kulmi kartid, keliga inaad waqti isla qaadato. Dadka badanaa way ku adagtay, waayo naftooda aanay jeclayn, iyagoo ogyihiin inay naftooda maxay aanay wanaagsanayn, ama inaanay kalsooni badan aanay isku qaban, iyagoo waqti islama qaadan karan. Sidaa daraaddeed, iminka hadday waqti yaroo firaaqo qofka yaro helo, intuu wax qabsan lahaa, wax baran lahaa, wax cusub kordhisan lahaa, wuxuu ku mashquulinayaa inuu waqtigiisa buuxiyo. Hadduu waqti yaroo firaaqo helo, hebel hebel buu telefoonka iskaga qaraaya, whatsappku iska galaya, kanu iska salaamaya, hadda wax dan u ka leeyahay ma jirto, inuu sheekeyn buu doonaya waqtiga inuu isdhaafiyo. Waayo cidladaasaa ku dhiba, cidladaas ayaa isaga dhibaysa, maadaama waqtigii isla qaadashadii u diidayo. Waayo hadduu waqti isla qaato, ceebihiisa oo dhan ayaa soo baxaya, waxyaalo kulliito oo dhanba runta ayaa usoo muuqanaysa. Dadka inta badanna runta way ka cararaan, runta laisuma sheego. Marka horta ilaahay ceebeheen oo dhanba naasturo, nin bilaa ceeb oo qof bilaa ceeb ama qof bilaa dhibaata ma jira adduunka, laakiinse dadku way kala badan yihiin. Qofna qof ceebtiisa qiranaya oranaya waxaasaan ku liitaa, insha allah ilaahay ii fudud in aan waxa iska bedelo ama aan iska daayo. Qofna qof ka cararaya aanba qiranaynba. Marka labadaa mid baad kala option leedahay inaad kala doorato. Marka keebaad noqon doonto aday kuu taala kalsoonida, laakiinse saameyn weyn bay kugu yeelanaysaa kaad dooran doonto. Qodobka ku xiga marka waxa weeyaan comparisonka, tiyaan iminka ka hadlaynay. Qofka aragtidiisa dad wax weyn ka dhigto, waxaad bilaabaysaa inaad dadka isbarbar dhigto. Isbarbar dhigidaasina waxa weeyaan waxyaalaha ugu horeeya qofku kalsoonidiisa ku waayo. Tusaale, waxay ka bilaabanaysaa ilmaha yar. Hadduu waalidku ku bilaabo ilmaha yaraantiisa uu ku oranayo heblaayaba soo taa si fiican casharada u dhigata, ama dee number one ka mar walba gasha, ad maxaad number one ku geli kari weyd? Ama in lagu dhaho labada walaalo, walaalka eeg su u sameynaya, aad maxaad u sameyn weyday? Eeg tusaale wanaagsan waad u baahantay, laakiin ina mar walba qof kale lagu barbar dhigo ma wanaagsan. Qofka kalsoonidaa ka burburaysa, waayo maskaxdiisa wuxuu u qaadanayaa mar walba hooyo aabo waa kuway haysta igu qaylinaya, mar walba qalad baan gelayaa, macnaheedu waxa weeyaan anigu nacas ama doqon baan ahay, waxba ma qaban karo. Marka hore marka dambe isaga iska dhaadheenaya. Marka yaraantaaba qofka dadka qaar ku timaada, marka dambena waxaa ku timaadaaba iminkaba iyagoo qaarkood yaraantii si wanaagsan loo soo koriyey oo waalidkooda ay si fiican usoo tarbiyadeen, haddana iminka wax la dhaho social media ayaa ka awood badatay. Qofka isagoo si fiican loo soo tarbiyadeeyey, haddana social media markuu galo uu arko asxaabtiisii oo dhan noloshoodii hormaray ama dee horumar iska beenbeena, inay social media wax runaba lama soo dhigo. Qofna xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa iyo faqrinimadiisa iyo waxa dhibaatada haysata ma soo dhigaya. Maalinta yaro laato dooro soddon doola yara helo ayuu gaari yar inanka yar soo kareysanayaa, toban sawir buu iskala dhacaya. Maad aragtay maalinta inanka dhalinyarta siiba inamadaan la hadlaya, inamada dhalinyarnimada waanu soo wada maray, iminkaanu lix iyo soddon baanu marana. Markaan 16 jirka ilaa adigu 16 jirkayga dhalinyarada waqtiga inta ugu wanaagsan intaasaa la oran karaa, 15-16 ilaa adigu 16. Qofka markaas oo kale markuu wax yar helo ama gaari yar maalintaas oo kareysto ama saaxiibku kasoo yar kaxaysto ama suur yaro cusub soo xidho, fura horta gaariga inanka aad aragta maanta dhamba ma dhigaya, saasuu sidaya soo aad aragta inanka yare gaariga wata, gaariga muxuu sidaa u sidaa furaha. Qofka laakiinse weyn ee gaariga iskale furaha jeebka ku ridanaya, qofka weyn ee gaariga iskale furiisa jeebka igu jiran ku tusi maayo, ilaan uma baahna inuu adiga kuu faano. Laakiinse inanka yare maanta keliyata soo kaxeeya waa inuu maanta dadka oo dhan soo tusaa gaariganaan wata. Shidaalku wuxuu ku dhammaynayaa ilaa meelihii asxaabtiisa wada fadhiyaan oo dhan inuu soo wada maro, ay ku arkaan un gaariga bis, meel la tegi maayo, meel la qaban maayo, waa inay soo wada arkaan. Marka waxa weeye kalsooni darada waxyaalahaas oo kale qofku keenaya. Dhalinyaro badan waa lasoo maray, laakiinse hadhow qofka waxaa la doonaya inuu ka baxo. Laakiin dhibaatada waxa weeyaan social media ba qofkii meeshii ku haynaysa. Waxaad arkaysaa 30 jir 50 jir oo dadka lala tartamaya, intay naftoodii ku mashquuli lahaayeen maanta dhanba daawanaya.
hablaha rag iyo dumarba waa la isku wada fiirsanayaa iminka lama kala duwanaa berigii hore waxaa la oran jiray dumarkaa isku fiirsan badan oo rag intaba wax kula marasa iminka raggii aabad ka dhe moodaynay ka dheereenayaan hadday noqoto isku fiirsashada iyo xanti waxa oo dhanba marka kalsooni darada waxyaalaha ee calaamadaha leedahay wax ka mid inaad qof kale isbarbar dhigto qofkana hadduu noloshiisii uu hormariyey dee taasi macnaheeda maaha inay taado dib u dhacayso taado waa adiga ku khaas xilligaad gaari doonta ilaahay baa og ama qofkani maanta uu lacag haystaa shan sano kadib uu faqrinimo aanu kasoo bixi karaynu ku dhaca aadna toban sano kadib aad qani lagaa dhiga maxaad ka ogtay ilaahay qadarkiisa waxba kama garanaysa waxa soo socday waxa iman doona ma ogid wanaag baanu ilaahay ka wada filanana marka qof kale noloshiisa qof iminka caafimaad qabo xoog badan oo qurux badan haddaad aragto inuu britoole shil baabuur geli doono noloshiisa inta dambeba kursi curyaannimo ku qaadan doona maxaad ka ogtay qadna qof kalead maantana ka hinaasansa ma ogid waxa usoo socda inay masiibo ku iman doonto in waxaan waayi doono inay dhibaato kale ku iman doonto yurono qaar baa jira masiibo kale iminka dadka inta badan aaban ka diga aban ku dhaho ciyaalkiina soo dhigana social media waayo dad badan aan ciyaar dhali karayn ama doonaya inay guursaan oo weli ciyaar dhalin baa ku jira marka adiguna waxaad u faanaysaa waa qof dee maanta oran cuntooyinkiisa soo dhigay imise qof baa facebooka ku jira oo caawa roriya shaah ku casheenaya way buuxaan ama lxoox qalalan iiro shaah ku cunaya waan awoodi karayn hilibkan iyo cuntooyinkan iyo hodheelkan labaatanka doolar iyo soddonka doolaad ku casheenaysa marka why is no point waayo dadkan kale ee aad hinaasi aad ku ridayso aad doonaysabad inaad tusto inayn cuntada laga qaaday sawirka sababta social media loo soo dhigay waxa weyaan iyo arag caawa halkan aan ka casheenaya la socda marka waa kalsooni daro qofkani waxaan muujiyay mar walba waxaagaa ku qarsoonaadaan kuna faraxsanow nimcooyinka ilaahay ku siiyana alxamdulillah dheh lakse qarso hawshaada iska wada